taageerada meekabka dartiisna xoogaa u muuqata inay tahay naag shidan, laakiin sida ay tahay waa naag daalan. Naagtaas muddu ugu jiray kuraasta kaydka isagoo kadibna markaa lifeka soo gashid waxaa loo reeyaa abus. Imagine garoob markay ku aamusinayso, garooba adi ku aamusin, naag soo daashay adiga ku aamusinaysa, waayo shacabkeeda aad ka mid tahay. Assalaamu calaykum, waa inaad taageerayaasheeda ka wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan. isonaga dambe xiise leh oo aniga walaalkiin maxamed buskud halkaa toos noogula socota waa channelkiina maxamed buskud official. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar, kambaleel ka furo, rukumen channelka si aad u noqotid qof ugu horeyn la daawado. Asxaabta hore haddaa ka mid tahay, like saar videoga, inta waa firi aad iyo aad ugu mahadsantiin kuna soo dhala channelkeena. Maalin kaloo qoro. waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho arrintii qabsatay social media 24 saac ugu dambeysay ee ahayd jack qorax ku dhiigle iyo marish oo ugu dambeyn soo gabagabooday. marishna ay tiri waa habeenkaasi ahaa waxbaa iga qaldana rali baan dhahayaa walaalkii qorax ku dhiigle, asagana ilaa hadda war aan laga haynin kulii it was just misunderstand. laakiin midkii la dhahay xaliye asaga la baxay xaliye xiirane xaaraaye ayaan u aqaan aniga. xaliye ma ahana kan, waa qaribaaye oo si xun u aflagaadiyey qorax ku dhiigle iyo marish. aad iyo aad ayuu ninkan u akhlaaq xun yahay. ninkani lagama aamusi karo, war ninkan hala iska qabto, bal waxa uu ku hadlaya dhegeyso. qoran qorax ku dhiigle wuxuu aaminsan yahay sida uu eeg yahay in lagu rabo, laakiin wax kaloo qiima ah oo uu nolosha u hayo ma jirto. zero waxaa meesha kuma hayo. wuxuu rabaa inuu naagaha iska gado qorax ku dhiigle. okay, qofka magac haduu la baxo qorax ku dhiigle uu la baxo ama comment ku dhiigle uu la baxo ama wax un uu la baxo, macnaheedu ma ahan in wixii asaga uu ka keenay naaga naagu iska gadgadaa ibara wani ninkan ma aha waxbaa ka qaldan kani rag buux ma aha. ruta idin sheegaa wallaahi oo billaah xaliye rag buux ma ahan sida gabadha maarish uu aflagaadiinay uu uleeyay waa daalan tahay waa garoob war garoob hadday tahay garoob. imagine garoob markay ku aamusinayso, garooba adi ku aamusin, naag soo daashay adiga ku aamusinaysa, waayo shacabkeeda ka rasuulka sallallahu calayhi wasallam u ducay garoob xaguu laaya hooyase wax dhashay hadday tahay hooyo xagee ladahay quruxdaa diiga gelisa adigu waan guaroosa waxaad u malaysa sababa tinacti qurb khasaaraate magacaaga wasaqda waxaa dhahaa cabdi khasaare naagti kaydka gelisay magaalay joogeen way ku baashaashay inta isticmaali karta way isticmaashay waana sida caaliga. yow jaago ninkan ha ka aamusin jaago qofkii wax yar ku dhahaa waa soo haadaysay ninkan iska qabo iska soo karbaash xaliye xiirane xaaraaye dumar ximiye gabadhii ku baashaashay intay kenyan la joogtay way ku dangaartay waxdana kama lahayn waa ka dhuumatay yaa qorax ku dhiiglaa lahaa war waxaan uu ku hadlaya niyahow jaago ha ka aamusin nin damiir leedaa tahay abtiyo ha ka aamusin xiirane qof walba soo karbaasho ninkan xaqiiqatan markaan fiiri ilaaha iga sarreey ilaaha soo hadeeyey way qaawantay kugii qaawana ka caqli badan boqolkiiba boqol gabar un buu caaya aragtid naag markay ku dhadaa saaxiibo noqono wax kale ma jira waa ku isticmaalo saaxiibaa noqono kadibna aniga maxaad kusoo korinaysaa zero laakiin adiga magaalada ku aada internet labada qof haddii heshiiyaan oo shaqo ay ka dhexayso youtubere ay yihiin ama ganacsi wax un uga dhacila youtube oo aad shaqa mugta jaag iyo maalish shaqa ka dhexaysa it's not big deal wax qalada uma arkani aan wada shaqayn walaal aan wada danaysan wax ii duub waxaan kuu duubo maxaa qalada ku jiran yaa wax isku danaysan ma jirto asagana u baahna ayaduna u baahna ilaa haddaani ma arko qof qof ku danaystay waa laisla wada danaystay. waa kula qosqosnaya wax aad igu soo kordhiso haba yaraateena ma jirto kadibna markaa lifeka soo gashid waxaa loo reeyaa abus. imagine garoob markay ku aamusinayso imagine garoob ayaa ku aamusinaysa imagine garoob uu liidaya garoobtii wuxuu ka dhigaya makasi qof aan jirin wax aan waxba ahayn oo baaba ayuu garoob ka dhigaya. garoob yaa ka fadli badan, garoob yaa ka khayr nabiga sallallahu calayhi wasallam soo uma duxin garoobse maxaa ku jaban
xaqa hooya garoob lagu gursado yani garoob wax weyn oo xun buu ka dhigayaa. Garoob macnaheedu waxay tahay laba qof nin haday guursatay gabadhi oo calaf ilaah ugu daray waxa isu dhalaan ama yeesan isu dhalin hadda isfahm waayaan nolosha waqtigan uu dhammaado la kala tago ninkinana guursado naagtina nin kale guursato horeyaa loo socdo saacaddan haday halaado waqti ma istaagaa mogti maxaa cilada gabar nin ay soo kala tageen oo nin kale guursatay garoobti waxa li garoob ma ku aamusiis wallaahi oo billaah oo talaay boqolaal garoob aa kaa sharaf badan geed iyo madax ballaaran garoobku ma qof daalayba garoobku ma qof daalayba meeqaa garoob lagu aroosay meeqaa hooyooyin garoob lagu aroosay owlaadan war ninkaa layska qabto xaaraaye xamiye ximiye ha ninkan haddaan layska qabanin wallaahi oo billaahi oo tala haddaan layska qaban gabdhaha aflagaadaynahay gabar baa kugu danaysatay oo daalan oo garooba oo wax dhashay urux danaysi la dhahay ma jirto shaq adiga lifekan maxaa usoo gashaday xalli oo youtube maxaad u leedahay micnaha youtube u leeyahe subscribe saaraad leedahay maxaad youtube-ka u samaysatay in subscribe lagu saaro lagu daawado biilkaaga aad ka heshid ilaan waa shaqo dukaan adoo kuu furan yahay oo kaleba sheekadiisa intaanan u gudagelin ninkan waxaa jirtay intaana barnaamijka u gudagelin waxaa jirtay ninkan sheekadiisa sida layla soo sheergareeyey sirdoon gaxalyana ay keeneen ninkan waxaa jirtay naag daalanayd oo attention iyo validation ka heli jirtay isaga oo isticmaali jirtay naagtaas isagu saaxiib buu la ahaa wax xiriir ama galmo wadaaga oo ka dhexeeyey ma jirto ama rabitaan nin iyo naag oo ka dhexeeyey ma jirto naagtu yay tahay abdeytka naagta marka lay keenay waa naag daalan garooba hal canugu haysata taageerada filtarada iyo taageerada makeupka darteesna xoogaa u muuqata inay tahay naag shidan laakiin sida ay tahay waa naag daalan naagtaas muddu ugu jiray kuraasta kaydka isagoo maalin un rajaynaya in ay hal mar ku dhahdo waxaad noqonaysaa ninka ashukaasado ma garanayo wuxuu qabto professional ahaan iyo meesha uu joogo intaba laakiin sida abdeytka lagu soo siiyay waxaa lagu dhaha nairobi uu degan yahay kuulkuul laakiin nolol ahaan meel uu taagan yahay maaqaan laakiin waxaan sheegi karayaa in uu daalan yahay habfakarkiisa markaad fiirisid iyo sida uu dhaqmayo uu daalan yahay followers badan ma haystaa wuu haystaa haa saamayn ma leeyahay ma laha okay naagu uu sheekeeya naagu uu sheekeynaya baana u gambinaya inaan isla fahna rajaynaya inaad naag daalan life la soo gashaan kadibna idinku dhahdo aniga iyo adigu waan simannahay laba qof oo isku midaan nahay idinka waxaa ka mas-uula because of waxaad aaminsan tihiin sida keliya ee naag lagu heli kara inay tahay in maanta dhan iyada loo daba dhaqo no waxaa ugu qoran quruux ku dhiig leh wuxuu aaminsan yahay sida uu eeg yahay in lagu rabo laakiin wax kaloo qiima ah oo uu nolosha u hayo ma jirto zero waxaa meesha kuma hayo wuxuu rabaa inuu naagaha iska gado quruux dhiig leh ha quruxdaa dhiigga gelisa adigu anugu aroosa qurux waa lagu aroosa waxaad u malaysaa saad u agtay nacdigu ku rabto khasaaraatay magacaaga wasaxda waxaa la dhahaa cabdi khasaare naagtii kaydka gelisay isku magaalay joogeen way ku baashaashay intay isticmaali kartay way isticmaashay waana sida caadiga ah naag markay ku dhahdo aan saaxiibo noqonno wax kale